aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeeyay xubin ku yeelanaya baarlamaanka Pan Africa ee xaruntiisu tahay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika kadib markii senator professor Cabdi Ismaaciil Samatar loo dhaariyay kamid noqoshada xubnaha baarlamaanka Pan Africa. I Abdi Ismaaciil Samatar hereby swear solemnly declare that one, I will perform my functions as a member of the Pan-African Parliament to the best of my ability and with honor and dignity in the service of the peoples of Africa. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa markii la dhaariyay kadib warbaahinta uga warbixiyay qaabkii loo aasaasay baarlamaanka Pan-Africa iyo waxyaabihii looga dooday kalfadhiga labaad ee baarlamaanka lixaad ee Pan-Africa maadaama uu ka mid ahaa mudanayaashii ka qayb qaatay doodihii iyo ajendayaashii looga doodayay. baarlamaanka afrika waxa weeyaan baarlamaan dadka afrikaanku ay soo doorteen ma aha waa baarlamaan laga soo xulay xubnaha baarlamaanada wadamada afrika ka kooban ee 40 ka ah halkan baa la isugu yimaada sanadkii laba jeer amuurahaas laga doodaa sanadkan kow waxa ka ahaa arrinta cimilada iyo sida la isbaayac mushtarka afrika la isugu furi lahaa ee xuduudaha loo fududayn lahaa sida dadkii iyo bucshiraduba uga tallaabi lahaayeen arrinta suudaan baa ka mid a iyo wixii la caana maala nabadda iyo waxyaabo kale marka meeshani waa baarlamaan cod lagu yeelan karo ummadda afrika ina bari kara ay naga 30 sannadood inaga maqnayd iyo in ka badanba waxa kaloo se cajiiba waxa weeyaan markii masalan haddaan tilmaamku siiyo laga doodayay arrimaha maxay baaca mushtarka dhaqaalaha iyo baaca mushtarku waa kala laba dhaqaaluhu waxa weeyaan wax soo saar baa ku jira serviskii baa ku jira alaabtii la iibinaya baa ku jirta baaca mushtarku se waxa weeyaan qof wax soo gatay waxna gadaya waaye ee aan waxba soo saarin marka waxyaabaha doodana dhex martay waxay ahayd war wax soo saarka ha laga hadlo intaan laga hadal isweydaarsiga hadduuna wax soo saar jirin de isweydaarsi iman maayo marka waxaad moodaysaa sida doodda u socotay waayahanba ha la isku furo la leeyahay laakiinse anugu waxaan ka qabaa shiki weyn baan ka qabaa in isku furkaasi korukac weyn uu u keeni karo dhaqaalaha afrika dhaqaalahana waxaa muhiim masalan hadaan tilmaamku siiyo waxaa ka mid a $50 billion ayaa cunto afrika dibadda kaga soo iibsataa afrika bii-addii way leedahay biyihii way leedahay dadkii way leedahay $50 billion haddii laga maarmo $50 billion waxay abuuri doonaan malaayiin shaqo ayay afrikaan u abuuri doonaan laakiinse haddii la yidhaahon waxa la isweydaarsado wixiina xagu ka imanaya weyaa la isweydaarsanaya marka ma qoto dheere weli doodu halkaa maraysaa waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa wixii laga hadlay baarlamaanka Pan Africa oo la aasaasay 2004 ayaa waxaa ku midaysan 40 dal oo midkiiba uu 5 xubin oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanada waddan kasta uu soo diro. محمد أحمد سياد SNTV Cape Town.